soo dhawaada walaalyo, soo dhawaada ku soo dhawaada channelkayga African Culture. Maanta waxaan rabaa reaction inaan ka sameeyo walaalaheena reer randiile. Waxa weeye randiile ciyaarta randiilaan fiirsanaynaa. Randiile waa soomaali weeyaan, dad soomaali oo Kenya degan waaye oo maaragtay aan muslim ahayn. Haa, saas umaqasho, saas waa hadaad aqoonin randiilaan dadkan la yiraahda. Waana soomaali muslim maaha, waxay haystaan diinti waaq. Meesha aynu ka nidhaahna caabud waaq iyo cel waaq. Waaq waa alle hore aan caabudi jirnay waaye, iyaguna kaasay wali haystaan siaana u ciyaaraan. Dharkaasay xirtaan sida masayda iyo si camal ay u hay, sida masayda kale dharkooda u xirtaan. Waa kaasa ayaa kiyay degan yihiin dhul ay leeyihiin oo gaar u leeyihiin. Iyagoo aan ahayn NFD bay degan yihiin oo iyaga u gaar ah. Barasho wanaagsan, hadda like tiyo, share tiyo, follow saa.